halkan waa marka dhamaysato hawlahaaga meesha check out ka dhahays ka baxayso halkaas ka baxaysa isbaarada gaari hadaa wadato u check in check out wow camp drummo what do they mean they have these cars also sports cars these sports cars wow let's go amazing check out maqaaxid waa halkaas waa iimaaneena iyada hadhowdiiba waxaan ka cunay karno fiirineyna menugooda waa tusi doonaa yaala ciyaalka ku ciyaaraan halkan wala neefiyo la aareeyo lacoste yaxaas waa ku sawiran way aareynayaan baabuurta idin sheegayay oo dadku ay samarka la aadaan waana guri caadi ah waa dhex seexanaysaa cuntadii bay ku dhex karsanayaan maaragtay wax walba u leeyahay reerhebeen markaa kadibna way ku safraayaan guriguri la socda weya guri gaari waxyaabaha kala duwan waa ka muuqda waxyaabaha haystaa waaye meeshaa ka heli karto family event here wow beautiful tour of family there amazing yep Hey YouTube, you have a YouTube channel, so you're filming. Wow. Amazing. Huh. Restaurant. Welcome in Wanligen in Wentown. Okay, welcome to please wait to please sit. Here. Grill bar. Wow, what do they have for lunch? Sha, what have you for mat? Okay, bra. Tack så mycket. Ja. Och kan jag filma? Jag har YouTube channel så jag åker runt och träffar folk. Ja, vänta. Ja, bra. Ja. Tack snälla. Ja, ha det bra. Yes, here is a menu. Antoine can collect one. Yep. Fish pot grade, okay. One glass. Nuggets, okay. 5 chicken, chicken nuggets, meat bombs. Aha, I will take this one. I will go for this one. Chicken nuggets. Yeah. Yes, guys. I'm running a chicken nugget cast. Oh, but I know what that. Let's go. Yeah, I did that. Var kan jag betala här? Ja, tack. Chicken nugget. 5 stycken. Har du en YouTube-kanal? Ja, jag har en YouTube-kanal. Kan jag filma på dig? På mig? Ja. Ja. Hej. Vill du säga hej? Hej. Ja. Vad heter du på YouTube? I am Sahel heter jag. Jag åker runt och träffar folk. Olika ställen, olika länder. I am Sahel, ja. Du kan skriva här. Ja. Ja, bra. När kommer du lägga ut den här videon då? Ikväll. Ikväll? Ja, ikväll. Ja. Men jag bor i Hällefors. I Hällefors? Ja, I am space.
Sahal. Ja, så. I am Sahal. Ja. Jag ska kolla på. Ja, bra, tack. Vad heter du? Jag heter Emily. Emily, Sahal heter jag. Sahal. Ja, Sahal. Ja. Det är ett fint ställe här. Ja. Lost City. Beautiful. Ja. Yes. We are waiting our food, guys. Yes, guys, we will go for this one. Yeah. Mm. It looks delicious. Enjoy my food, guys. I'm telling you that. Escurrido, marca escurrido. I know what I get it. Chicken nuggets. Mmm. Unsan kada ina yon? Kanan ka subscribe hala saro, mukal ka hala like kareyo. Wan siwa ina ina dub na mayasen dub ina kada kiti. Yes, we can learn now. Today, I'm going to have a little bit of a thank you, ever. Thank you for maten. Det var gott. Det var gott, ja. Tack så mycket. Tack. Ha det bra. Ja, hej då. Yes, hej då. Inte man. Men jag kommer att gå på den här kata och hitta med en teater. Jag vet inte hur det är så. Jag har hela något asa. Kan mikrofon kan jag stäga. Jag går och hittar en stage. Men det är så. Men det är där. Tack så mycket. Det var gott. Ja, ja, gott mat. Bra, fortsätt bra dag. Ja, detsamma. Tack. Ha det bra. Yeah, mission accomplished. Yeah, mission accomplished. Hey, hey. Yeah. Good. We have Malintian and Malinsha. We go to Badam. Oh, when action, we met friendly people. Good food. Beautiful place. Beautiful view. Ya halkan waa lagu ciyaaraa game-ka. Look at this. Wow. Can I sit here? I don't know. Do you see? Wow. Amazing. Hadii aruur haysto Urubru iyo aageeda waad iman kartaa halkan. Ku ciyaar kartaa game casri ah yaala modern games. Wow, beautiful. Look at this. Kulaha, yeah. Aha, laba tan karoon bay naga rabaa si aad u ciyaarto kana bay naga rabaa tow. Okay, let's try to 40. Wait me. Yes, wait me, guys. Ja. Var ska jag stå då? Vad du vill, det spelar ingen roll. Kanske här. Ja, det blir lite snyggare bakgrund då. Mm. Ja. Yes. Och det håller så man ser vad du gör också, ja. Eller? Ja. Ja, bra. Jag vill betala först. Yes. Ja. Så. Jag tror det. Eller sätta i kortet. Dra kortet under typ. Du ser det som en springa som man kan dra kortet i. Här. Ja, exakt. Ja, jag ser det.
Testa och vänd på det. Om du drar åt andra hållet liksom. Ja, så. Ja, exakt. Nej. Testa igen. Dra det från det hållet, från vänster håll. Så. Så. Ja, exakt. Nej. Nej, det går inte. Det går inte. Nej, jag vet inte. Jag måste prata med en personal. Ja, gör kanske. Det. Kolla med personalen. Tack snälla. Ja. Tack att du filmade mig. Yes guys, tyvärr. Jag har stämt alla här med mig. Jag har inte något att göra. Jag har inte något att göra. Men jag ska göra det. Jag har inte något. Jag har YouTube-kanal så jag åker runt och filmar och träffar folk. 40 kronor eller? Ja. Ja, bra. Yes. Vill du säga hej? Ja, på min kamera. Ja. Här. Ja. Jo, godkänt. Jag ska hänga ibland i nackar, se marka jag nu ska använda maskinen. Vi är i namnet. Bra, tack snälla. Nej, tack så mycket. Hej då. Yes, hade jag maskinen kunnat göra, vi ska så behöva några kina marka. Yes, nu kör vi. Va? Nu. Please hold on to the side handles for a better motion ride experience. Okay. maalintani sidaas aanu ku soo dhamaatay muqaal duubista baan ka wadaa maanta waayaga halka kanaalka la dhiirigeliyo saaxiibyal hala subscribe gareeyo kanaalka subscribe hala siyo muqaalka la dhiirigeliyo like fikirkiina waad ila wadaagi kartaan waxa idin maartii soo jiitay iyo wax aad dhaliilaysaan ama iga saxaysaan aan xurba u tiin fikirkiina walaalyaal halka hoose waad ku dhiiban kartaan araahina waa walaalkiin sahal maskiin oo idin leh Soomaaliya noolato baxayna marka wan baxayna wan dhamaysanay maalintani quruxda badnayd saasi ku soo dhamaatay soconay kamerada batterigeeda ina xasday mana haysto oo meel aan ka charge gareeyo qalabkeedii baan ka wadaa masito xaafad aan uga imid taasina waa khaladkayga meel qurux badan weeye muuqaalku aan laga bogan karin hal maalin lagu dhamayn karin duubisteeda halkan baaskiilada lagu xirtaa
tendooyinkii iyo meelihi dadku seexanayeen iyo campingkii iyo halka gudaha weeyaan fint yep inta kadib waxa weeye wax ka badbadin marka maalintu inta way ino ku filan tahay anoo idin jecel oo idin xiiso qaba oo jecel markasta inaa waxyaabo kala duwan oo xiiso leh idin soo gudbiyo ayaan waxa idin kaga tegayaa ha samaato